السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن اخيارتنا داوان اسا ايدي الكيم با ميل كستو اتوكتان كسو دوادا مركلا ايو ميت كم اذا برنامش يدي نان اذن كوكو تلقلني حلقان هبين نمو وبرنامش كاي نكسو قد بنو معلومات كا وراركي هو وينا ايد عيسا عديه لصور رافي برنامش كاي نهبين نمو يدو تاريخ دو اي تهي كودا بيشا اوغست مالي نمو خميسا وحان اذن كوكو سو قد بن دونا qodobo aad muhiim u ah waxa kamida hoggaamiyaha xisbullah sheekh xasan nasrullah oo maanta khudbad dheer jeediyay ayaa si adag ugu dhaartay israa'iil wuxuuna ballan ku qaaday koofurta iyo waqooyiga israa'iil ba inay duqeynayaan oo ay weerarayaan awl xuduuda kaliya ku koobna laakiin hadda wuxuu yiri waa lugta furan waana aar gudaneyna ayuu leeyahay haddaba waxa shoo kale aan idin hayaa abaanduulaha ciidanka Iran oo isaguna la yiri amarkeena waan haysanaa daraasadii ayaynu ku jirnaa saacadaha soo socda halkii aynu ka bilaabi lahayn weerarka aynu ku qaadayno Israa'iil iyo Israa'iil oo la sheegayo inay heegan gashay Ruushka oo ka hadlay arrimaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dalbaday hoggaamiyaha mucaaradka inuu la kulmo si markaa ay uga wada hadlaan xaaladda amni ee soo food saartay Israa'iil hadaba qodobadaasi iyo wixii kale oo soo kordha ayaanu barnaamijkeena idin kula wadaagi doonaa marka hore waxaan ku bilaabaynaa hoggaamiyaha Xisbullah Sheikh Xasan Nasrullah oo hadal aad u dheer jeediyay mar uu ka qayb galayay arin ku saabsan aaskii loo sameynayay taliyihiisii ciidamada Fuad Shukri hadaba Sheikh Xasan Nasrullah waxyaabihii uu yiri waxaa ka mid ah sida Al Jazeera ay soo koobtay oo halkan ku qoran xogayaha guud ee Xisbullah Sheikh Xasan Nasrullah ayaa jeediyay kalimad mar uu ka qayb galayay munaasabadda aaska loo sameynayay taliyaha militarigiisa ee xisbiga Fuad Shukri waxana uu ku dhintay weerar ay Israa'iil ku qaaday nawaaxiga Beirut koonfurta nawaaxiga Beirut ee maalinimadii talaadada habeenkeedii hadaba waxa uu sheegay Xasan Nasrullah hadalkiisa uu ku adkeeyay in ay shirkay yihiin Hamas iyo Xisbullah ayna ku shirkoobeen sida uu yiri inay muqaawamada ka wada shaqeeyaan shahaadana wada qaataan oo marka dambana ay guul markaasi wanaagsan ay gaari doonaan waa taay marka Xasan Nasrullah hadalkiisu wuu dheeraa dhowr qodob oo Aljazeera ka qortay waxaa ka mid ah wuxuu yiri Israa'iil waxay weerartay ha ogaato meel dad rayda degan yihiin dad rayda meelay degan yihiin ayay weerartay waxay ku dishay taliyaheena dad badan oo raydana way ku dhinteen way ku dhaawacmeen waxa soo kale halka ku dhintay uu leeyahay sarkaal Iran u dhashayno halkaas ku dhintay marka xarun military ma aha meel military degan yahay ma waa meel shacab marka macnaheeda ogaada annaguna meel aan deyn doonno ma leh shacab iyo shacab la'aan ma kala lehin adiga noo bilaabay mid kale wuxuu yiri weerarkan ay nagu soo qaadeen waxay qiil uga dhigeen inaannu annagu weerarnay deegaan markaas Majdul Shams la yiraahdo oo Suuriya dhulka ay ka boobeen oo 12kii kaga dhimatay waa u sheegnu yiri annaga ma nihin kuwaas annaga ma aha waxa weerar ka qaaday ee gantaalkiina isaga disheen ee Baara way dhageysan waayeen weena soo weerareen dib ma lahan uu yiri ninka waana laga dilay wuu shahiiday wuu baxay laakiin waxaan u sheegaynaa uu yiri Israa'iil waqooyiga iyo koonfurta Israa'iil meel kasta waa weerareyna awl meel kooban ay ahayd marka dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin Xasan Nasrullah wuxuu u muuqdaa nin cidii markii hore hortaagneedba sida Iran loo lahaa inay hadda la fasaxay oo meeshuu rabo uu ka buskicin doono uu garaaci doono oo uu markaa hawsha qabsan doono Israa'iilna waxay tiri gabar u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda annagu heegana ku jirnaa annaga iyo saaxiibadeen waxaanu ku dagaalamaynaa haddii na la soo weeraro inaan annaguna istifaacno weerar qaadno marka xaalka gobolka halkaasuu maraa barnaamijkan kii ka horeeyana waa ogeydeen in maaragtay Mareykanka uu carabtii warqada u marinayo Iran uu leeyahay arrinta naga damiya xaalku marka halkaasuu maraa marka Xasan Nasrullah aan jabaadaas u diiriyay warkiisuna arrintaas ayaa ugu muhiimsaneyd
waxaan noo soo socdaa qodobo kale oo muhiim ah oo ka mid yahay arrinta ku saabsan abaanduulaha ciidanka Iran oo isaguna hadal kulul jeediyay caawa. Markan waxaan u gudbaynaa qodobka kale ee muhiimka ah ee ku saabsan Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa wuxuu dalbaday inuu la kulmo hoggaamiyaha mucaaradka, wayna kulmi doonaan inkastoo waqtigii ay kulmi doonaan aan la sheegin. Laakiin warbaahinta Israa'iil oo arrintan ka hor dhacday waxay leedahay ninkan wuxuu doonayaa inuu yiraahdo niyo culayska iga yaree, amnigii waddanka khatar ku jira waana la soo weerarayaa, adiguna waa idaba dhigatay waxaad rabtaa sheegtaa, mucaarad haddaad tihiin baasha naga qaboojiya dagaalka aan si wada jira u wada galno. Ninkanna wuxuu taagayaa bahooshan dadka Yahuudda aadaa ku riday ee isaga tag xukunka ka tag. Xaalkoodu marka halkaasuu maraa. Marka aan idintu soo warbixinta laga qoray, warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen Netanyahu inuu la kulmi doono ninka la yiraahdo Belbit, kaasoo markaa ay ka wada hadli doonaan xaaladaha iyo isbedelada dhinaca amniga ee soo kordhay. Kanaalka 12 la yiraahdo Israa'iil ay leedahay waxuu sheegay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu la kulmi doono maanta oo Khamiisa ninka la yiraahdo Bereis oo mucaaradka hogaamiya Yair Lapid, ninka mucaaradka hogaamiya, kaasoo ay ka wada hadli doonaan xaaladaha ammaanka ee soo kordhay. Ninkii Netanyahu marka waxa leeyahay hay-adihii ammaanka waxay ku yiraahdeen meel aan gud ahayn ma ku noolaan kartid, barnaamijkaygii galabnimaan ku sheegay waa daawateen, intaan daawanno way daawan doontaa. Marka xaalku halkaasuu maraa, mucaaradkii u rabaa hadda inuu xudxud u yiraahdo iga dhaafa qaylada iyo waxa kan waddanka aan wada difaacan oo kan mucaaradkuna waxay leeyahin iska tag, iska bax waddankan adaa bahushan ku riday. Warkii ugu dambeeyay hanjabaadda Iran caawa waxaa jeediyay abaan duulaha ciidanka, wuxuu leeyahay waana la amray, fasaxana la siiyey daraasadii iyo kaartadii meelihii aynu ku dhufan lahayn hubka aan rabno inaan ku garaacno. Israa'iil ayaa hadda socda saacadaha soo socda, marka wax kastaa dhici doonuu leeyahay. Marka hawshaas waa ku jirnaa, iyo sidaan isaga difaaci lahayn weeraro kale hadday nagu soo qaadaan iyaga iyo xulafadooda, wixii oo dhan aan daraasad ku wadnaa u leeyahay. Haddaba aan idintu soo warbixinta laga qoray sheekadan abaanduulaha, abaanduulaha ciidanka Iran wuxuu wacad ku maray in markaa ay aargudan doonaan oo Israa'iil ay weerari doonaan, Israa'iilna waxay sheegtay inay heegan ku jirto oo ay isdifaacayso. Haddaba abaanduulaha ciidanka Iran General Muhammad Baqiri ayaa la sheegay in uu markaa sheegay in jawaabta ay ka bixinayaan dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya ay tahay mid aan la dhaafi karin oo lagama maarmaan ah, oo jawaab ay siin doonaan sahyuuniyadda Israa'iil wayna ka shallayn doonaan, ayuu yiri waxa ay sameeyeen. Haddaba wuxuu sheegay in markaa weerarkoodu hadda gabagaba marayo qorshihiisa, Israa'iilna waxay sheegtay inay xaalad feejignaan oo aada u sarreysa ay ku jirto, iyadana bal wixii soo gaara halkaas wixii ka yimaada. Dhanka kale, ninka madaxda u ah baarlamaanka Iran ee la yiraahdo Maxamed Baqir Qalibaf ayaa wuxuu sheegay hadal uu ka jeedinayay munaasabadii loogu sameynayay baroordiiqda iyo salaada janaasada Ismaaciil Haniya, waxa uu sheegay in Iran ay xaqeedu tahay inay jawaab ka bixiso waqtiga ku habboon ee markaa hawshan ay kaga aargudanayso Israa'iil oo ay u aargudayso dilkii loo geystay Haniya. Haddaba marka maxaa meesha ka muuqda? Khubarada waxay leeyihiin jawaabtu waa iska soo daba dhacaysaa, wax walba way socdaan, hawshu meel ay u socoto lama yaqaano, xaalku marka waa halis u maraa la leeyahay. Haddaba wixii soo kordha waa arki doonaa asxaabay. Qaybtaasu waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii habeennimo. Fadlan barnaamijka like garay oo share garay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebook-kana follow garay, ku xirno barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.